محدين واحد كور انت ان داوع عاوه لو جيستي ان سمفله بلال بلشاوي ابو وما شنت هاي ورالك عبد القادر علي محمود انه بلشاوي ذاتك يقانين من دنيره او اسكا مديس او غرغار او اها سوشياليست اها مركا دابعي سدو سيده امده ودل هايا نما اهانو حالديس الحمد لله الها او يسري قدر الله انو كدعدي حالديس انا بقول كيو بقول واي دمدافنا الله ودي ورالك وا غرتي ان شيده واخ اسو غارين ay qayb sare wajiga ay wax ka gaareen oo deenka deenka dhimkiisa hal xabada ka dhex baxday wax weynna ma aheyn wax la meesijin xaaladiisana okay way alxamdulillaah way ila saddex xabada lagu gamay laakiin alxamdulillaah ilaaha ilaaha oo yasiray ducada umada Soomaaliyeed iyo hooyadiis ayuu ku badbaaday waalidii midafna Allah u dhigo walaalkay aan waa gartay xilliga dhaawac loo geysanay xaguu ku sugnaa seesa dhaawac lagu geystay ma midiibisan xabad eriga maqaayad ku taalo ku sugnaa marka dhalinyaradiisi asxaabtiisi iyo bulshadiisi oo la joogo waqti la qaadanayay meeshaasaa loogu imaaday marka ilaahay uu yasir walaalkay waxa yar ka hor waxaan nagu maqaala ah in qaybta saalada qalinka loo gudbinayay marka hadda waxa ku sugan xaaladiisa xilligan wax weyn ma aheynbo waa markii waa laga soo saaray dhakhtarkiisa oo daaqajilayo bulshadiisi iyo umadiisi fumarkiisi ayaa isbitaalka imaadeen waa u duceeyeen haddana xaaladiisa okay waa dhakhtarkiisana qaadilayo alxamdulillaah waa waxaad sheegnay waa dib iyo waay alxamdulillaah hadda qaybta saarada muu ku jiraa mise qaybta bukaan jiifka caadiga waa bukaan jiifka caadiga oo hadda ku jiraa xaaladiisa masha Allah waay aad uma sitaa shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha meel maqaayid oo fadhiyay waa lagu imaaday wali waa qayb sare inay ahaydaan jecelahay saddex baalota lagu gamay wallahi dad dhalinyaro iska bulshaabiyo social iska ahaa umada ma dhibaateeyo I don't know waxa ila is tahbul lo iska gamay saacaddu markay ahayd abaar 9 fiidnimo waxa magaalada Muqdisho lagu dhaawacay Bilal Bulshaawi oo inta badan Soomaalida u taqaano madaxweynaha TikTok aadna markaas uu isticmaalo dadku ugu yaqaanaan baraha bulshada gaar ahaan barta TikTok ee Soomaalida ku wada kulanto waxa uu ku jiray markii la dhaawacay mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho
waxana dhaawacay sida la sheegay kooxo markaas bistoolada ku hubaysan oo aan heebtooda la garan ee waxana markaas la fadhiyay ee wararka qaar sida aan ku helayno wiil ay saaxiibay yihiin durbadiiba waxa loo soo qaaday ee isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho oo hadda ku jiro ee waxa sidoo kale ehelkiisa oo inala waramay ay ino sheegeen in xaaladiisa caafimaad ee sidii hore ay ka soo hagaagayso oo hadda lagu la tacaalayo isbitaalka ee Digfer ee magaalada Muqdisho ee walaalkiis waan daqiiqado ka hor wareysanay ayaa ugu horeen waxaan wax ka weydiinay sida xaaladdu ay ahayd iyo qaabka falkan uu ku yimid iyo halka uu joogo markay dhacdadan dhacaysay Abdulqadir wax gaaray horta waa wax yar laakiin qaabka wax u dhaceen aniga goob joog uma aheenin waxa waa wali soo sheegay inuu dhaawacmay dhowr xabad inuu ku dhacay markii hore li sheegay xaal qofka ma doomiisa joogin waxa waa wixii rawa loo sheegaya Soomaalidana wixii sayraban wax ka qaaday laakiin xaaladiisa hadda waa boqolkiiba boqol way fiican yahay qadar yar ayaa gaartay wax u qoran ayayna ahaayeen ma dhaheeno maxay u gaartay yaa geystay laakiin muhiimaddu waxay tahay walaalkeen in oo hadda wanaagsan yahay wixii kaloo tilaabaan laamaha amniga shaqo ku leh marka insha Allah tacala xaaladiisana waa boqolkiiba boqol taas ma ogaan karno marka taasna waxay u taalaa magaaladan dadka amnigooda maamulka u haya u taalaa meel maqaayid oo fadhiyay waa lagu imaaday waliba qayb sare inay ahaydaan jeclahay saddex baalood lagu gamay meesha uu joogana waa area oo safe inta badan sida Soomaalida dadka Muqdisho jooga u yaqaaniin laakiin Allah safe naga dhigi karee xaaladiisa laakiin walaalkii alxamdulillah waaye duco kaliya uu naga rab noogu baahan yahay ogaalkiisa waa taam waxa ku dhacay iyo wixii la rabay inay alxamdulillah waa kaafi kal dheeri wallahi dad dhalinyaro iska bulshada iyo social iska ahaa ummada ma dhibaateeyo I don't know waxa ilaa is tahbulu iska gumi خلاص مكا الحمد لله ما قفك كلا حب جيس كلو فدي حبدي سد هذا وجود بتي عشر كود عادي مكا يركز أد ودرن الله عافيه يرك قولي لد تكنو أهاي واسيج عشمني سي أهاي مكا حل دي سال هذا وحكي شيء إنه دين بواي دين مرفع لا وري وقدره أنكو دعه خلاص الحمد لله markii aad fiiriso agagaarka isbitaalka Digfer aad ayaa loo soo buuxdhaafiyay waxa sidoo kale halkan ku sugnaa ehelka Bilaal Bulshaabi oo Soomaalidu inta badan ay u taqaan madaxweynaha TikTok iyo sidoo kale dhamaan dhalinyarada ay ku saaxiibeen dhanka baraha bulshada Fadumo Cabdiqaadir hada TV-ga dalsan magaalada Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadimna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta in meel maqaayid oo fadhiyay waa lagu imaaday waliba qayb sare inay ahaydaan jeclahay saddex baalood lagu gamay wallahi dad dhalinyaro iska bulshada iyo social iska ahaa ummada ma dhibaateeyo I don't know waxa ilaa is tahbulu iska gumi saacadu markay ahayd abaara 9:00 fiidnimo waxa magaalada Muqdisho lagu dhaawacay Bilaal Bulshaawi oo inta badan Soomaalidu u taqaano madaxweynaha TikTok aadna markaas uu isticmaalo dadku ugu yaqaanaan baraha bulshada gaar ahaan barta TikTok ee Soomaalidu ku wada kulanto waxa uu ku jiray markii la dhaawacay mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho waxana dhaawacay sida la sheegay kooxo markaas bistoolada ku hubaysan oo aan heebtooda la garan waxana markaas la fadhiyay wararka qaar sida aan ku helayno wiil ay saaxiibay yihiin durbadiiba waxa loo soo qaaday isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho oo hadda ku jiro waxa sidoo kale ehelkiisa oo inala waramay ay ino sheegeen in xaaladiisa caafimaad sidii hore ay ka soo hagaagayso oo hadda lagu la tacaalayo isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho walaalkiis waan daqiiqado ka hor wareysanay ayaa ugu horeen waxaan wax ka weydiinay sida xaaladdu ay ahayd iyo qaabka falkan uu ku yimid iyo halka uu joogo markay dhacdadan dhacaysay Abdulqadir wax gaaray horta waa wax yar laakiin qaabka wax u dhaceen aniga goob joog uma aheenin waxa waa wali soo sheegay inuu dhaawacmay dhowr xabad inuu ku dhacay markii hore li sheegay xaal qofka ma doomiisa joogin waxa waa wixii rawa loo sheegaya Soomaalidana wixii sayraban wax ka qaaday laakiin xaaladiisa hadda waa boqolkiiba boqol way fiican yahay qadar yar ayaa gaartay wax u qoran ayayna ahaayeen
madhaheeno maxay u gaartay yaag geystay laakiin muhiimadu waxay tahay walaalkeen in oo haddu wanaagsan yahay wixii ka wixii kala tilaabanay laamaha amniga shaqo kule markii insha Allah taala xaaladiisna waa 100% taas ma ogaan karno marka taasna waxay u taala magaaladan dadka amnigooda maamulka u hayaa u taala meel maqaayid oo fadhiyay waa lagu imaaday waliba qayb sare inay ehdan jecelahay saddex baalota lagu gamay meesha uu joogana waa area oo safe inta badan sida Soomaalida dadka Muqdisho jooga u yaqaaniin laakiin Allah safe naga dhigi karee xaladiisa laakiin walaalkii alxamdulillah waaye duco kaliya uu naga rabo noo baahan yahay ogaalkiisa waa taam waxa ku dhacay iyo wixii la rabeenay alxamdulillah waa kaafi kal dheeri wallahi dad dhalinyaro iska bulshaab iyo social iska ahaa ummada ma dhibaateeyo I don't know waxa ilaa is tahbulu iska gimi marka khalas marka alxamdulillah ma qofka kala habbo geeska loo fadhiyay xabada saddexada ugu dibtay ajirka u dhacday marka yarkaas aad u daran allah caafiyo yar guri la degno ahaayo asiga cushumnisay ahaayeen marka xaladiisa la hada waa waxa ka sheegno waa dinbi waay dimire fala guri qadira aan ku dhacday khalas alxamdulillah markii aad fiiriso agagaarka isbitaalka Digfeer aad ayaa loo soo buuxdhaafiyay waxa sidoo kale halkan ku sugnaa ehelka Bilaal Bulshaabi oo Soomaalidu inta badan ay u taqaan madaxweynaha TikTok iyo sidoo kale dhamaan dhalinyarada ay ku saaxiibeen dhanka baraha bulshada Fadumo Cabdi Qadir hada TV-ga dalsan magaalada Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadimna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta